xildhibaan aadan xaaji axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada garaadag ee gobolka sanaag ayaa maayirka degmadaasi bar saabka gobolka sanaag iyo waliba gudoomiyaha maxkamada gobolka eedeymo kala duwan u soo jeediyay waxana uu xildhibaan ku sheegay in haatan uu ku xiran yahay gudaha magaalada ceyrigaabo iyadoo uu sheegay in xadigiisa uu ka dambeeyo war uu dhawaan qaar ka mid ah warbaahinta ka sii daayay oo ku aadanaa deeq raashin oo loogu tala galay dadka deegaanka garaadag oo musuqmaasuqay waxana uu intaas si ku daray xildhibaanku in xadigiisa ay u dheertay caga jugleyn iyo waliba handadaad waxa ay soo xiray oo halkan ay soo xiray ninka la yiraahdo gudoomiyaha maxkamadda iyo bar saabka gobolka sanaag iyagoo igu soo xiray xaq darro iyaguna hanjibay xasaanadana waanu ka qaadayna waanu ku xiraydna intaa ka bacdi hore waxaan uga dacwooday ninka bar saabka waxaan ku yiri waxba jira dacwaanahay wuxuu igu hanjibay oo igu yiri haddii aad soo qaado waa ku xiray marka xigta anigu markaa farahan ba iskaga qaaday in dhoweyd anigu aan golaha deegaanka la shaqeyn baa raashinkan la keenay tuulaa soo diiday tuuladii raashinkii markii ay soo celisay waxaa la yiri wuxuu yiri bar saab iyo gudoomiyaha maxkamaddu RR yuu ha loo diro wasiir ku-xigeenka wasaarka wasaaradda gaashaan dhiga maxamuud warsame ayaa ila soo hadlay uu amar diiday baa lagu yiri waxaan ku yiri waan imanayaa gaadhigaygaan soo kaxaystay ceelif weyn baan ugu imi ceelif weyn markii aan ugu imina wuxuu igu yiri waayeelka magaalada jooga reerka u tag taagihii turkiga ahaa ee macaawimada ha weeye tuulaa diiday oo yiri waa nagu yaryahay raashinkaa ha la qaybiyo buu igu yiri odayaashii baan u imi odayaashu waxayaan raashin yaalla ma jiro raashinkii maayarka ayaa meel kale geeyey sidaas maxamuud baan la hadlay wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga wuxuu igu yiri iska soo noqo annagaa kula soo hadlayna halkii anigoo magaaladii jooga baa dib lay dacweeyey ciidan RRU baa lay dalbaday waxaa ila soo hadlay taliyaha gobolka taliyaha qaybta gobolka wuxuu igu yiri waa lagaa dacwoonayaa maayarka iyo bara saabka iyo baa kaa dacwoonaya waxaan ku yidhi waan imanaya waan imi wuxuu yahay hala xidho mar walbana wuxuu dalbanayaa aniga oo xildhibaano xasaanad leh wuxuu dalbanayaa ciidan RRU ya oo sidii argagixisadiiba oranaya la soo qaado xasaanadayda tixgelin maayo shaqada naga dhexaysa tixgelin maayo inay dhexdhexaad uu noo noqdo bay ahayd oo isagu dhexdhexaadnimo ku shaqeeyo dabeedna ciddii kiisla kiiskeeda ku qaado dabeedna wadada sharcigaa la mariyo shalay baan halkan imi doodii iyo wixiiba waxa bilaabay isagii gudoomiyihii bara saabkii iyo gudoomiyihii maxkamad daa bilaabay waxay yidhaahdeen qasab ku qiro dembiga adigaa qaba waanu ognahay haddii kale waa ku xidhaynaa xasaanadana waanu kaa qaadaynaa sidaasaanna golaha kaaga saarayna ma qaadanayo baan ku yidhi anigu tvna ka adli maayo warkii hore aanu sheegay ee ahaa bara saabku waa ii caga jugleeyey markii aanu dacwoodayn ka noqon maayo xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maayarka degmada garaadag ay isku golaha yihiin uu xildhibaano gaara la shaqeeyo maayarka nin kale oo gola degaan oo soo garaaca kama qabo aniga igama qaban weligii telefoon intaan soo garaacay igama qaban markii aanu tegayna wuxuu igu yiri waa ku xidhaya aniga inaanan degmada waxmayn waxaa caddaynaya degmadu waxay tidhi waxaanu ku siinaynaa shahaada sharaftii ay ugu maamuuseen ururka noogee qaranku waxaa ka dhaartay ninka la yidhaahdo maayarka waan u sheegay bara saabka waxaan ku yidhi hawshaasaa jirta wuxuu ka qabtay ma jirto iminkana wuxuu iigu hanjabayaa caga jugleyn iyo waan ku xidhayaa iyo adaa gardaraa xalay waxaanu ku kala tagna wuxuu yidhi qasab ninkaas gacanta u saar gacanta waanu isa saarnay laakiin waxaan diiday tv-ga ka hadal iyo dhulkii ay raashinka ka soo celiyeen iyagu ay u diideen iyo aanan anigu ogeyn eedaynta raashinkiisa lagu eedaynayo tag oo waxaa tidhaahdaa waxba ma jirine sidaa dheh raashinkaa tuuladaasuna meel alaale iyo meel uu ku maqanyay raashinkii turkiga meel alaale iyo meel uu ku maqanyay ma jiro isaguna warbixinta wuxuu ku haystaa faraguul in 150 kiis gaadhay dhanka kalena bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay waan wax ka weydiinay eedeymaha xildhibaan aadan xaaji axmed u soo jeediyey iyo weliba raashin mucaawima ah oo la sheegay in la musuqmaasuqa ayaa ku dooday sidan waa su-aal wanaagsan run ahaantii maalinta aanan yidhi waa ku xidhayaa maanta may ahay maalinaan is arag wuu caddayn kari waayey waxaan marka aan idhi waa lagu xidhaya tallaabo sharciyaana lagaa qaadaya haddaad dadka arbushaadda iyo isku horkeenka iyo waxaan aad caadaysteed ka deen weyd meesha waxa weeye gobolka meel ay ka tibi cabasho ma ay jirto guddi culimo ah aamina iyo ganacsato wixii badbaadinaya ayaan u xullay inay guddi noqdaan may jirin waa been sal iyo raatoonna aan lahayn arrintaas waxaa jira nin saddex jeer ama afar jeer tiraba caadiiste ah oo wixiisu ay soo noqnoqdeen waa caadiiste ah oo wax ka maqanna aan la garanayn maxkamaduna ay dhowr iyo toban casho ka hor ama tobaneeye casho ka hor ay u dirtay saman samankiina halkan lagu keenay shalay ma aha tribkii hore iyo kii ka horreeyey iyo waddadii waa nin caadaystay inuu caqalleeyo bulshada xildhibaanka oo mar kale hadalka bara saabka ka jawaabaya ayaa yidhi anigoo
أحلمان لصوت دورتي أو حدتك يسود دورتي حقول إياه وحانا هين آن دونين وحي آنو عنتمينا aan la duuneyn oo qaadayn aniguna waxaan fadqalayna iyo waxaan xayna iyo nimo jirto sidoo kale na maayirka degmada garadag faarax aadan ciise oo aan khadka telefoonka kula xidhiiday isagoo ku sugan deegaanka bancaad ee gobolka sanaag ayaa eedeymahaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay waan ka jawaabaya waxa ka jawaabaya waxa uu sheegay wax ka jira ma jiraan abuur umadina xaalad binaadnimada lagu jiraa meel wax lagu nusado iyo meel wax laga musumaasaqaa midna maanta ma yaalo dalkan miyay jiraan deegaano aad 150 siiseen sida faraguul oo aan ay gaarin raashinkii isagaa u diiday hala way diiday isagaa u diiday marqaatigeedii waan u haynaa isagaa u diiday oo halka bix jeer aan lagu heliyay oo u diiday kadibna waxa weeye meel kale si loo baxan waayay wuxuu ka cabanayaa oo leeyahay xildhibaan baan ahay xasaanad baan leeyahay maayirku wuxuu ii dalbanayaa ciidamo RRU ah anigoo xasaanad leh waxa waxba kama jiraanee ina sama dalbatay inaad hadii aad taananta u qorayo ha isagaa u taala xogayaha degmada garaadag ee gobolka Sanaag Ibraahin Ismaaciil Ogle oo isaguna telefishanka caalamiga ee Star TV khadka telefoonka kula soo xidhiiday ayaa shaaca ka qaaday in khilaaf weyni ka dhex jiro maamulka degmada garaadag isla markaasina aanay ka dhaxaynin wax wada shaqeyna hadaan nahay maamulka degmada garaadag wada shaqeyntayadii way xumaatay anaga iyo maayirna wax gacanta ugu jiraa ma jiraan waxaan dhigaynaa isla maamulka meesha waxaan lahayn guddiga fulinta marka waxa laale wax wada shaqeyn oo hadheer naga dhaxaysa ma jirto Cabdiraxmaan Axmed ee Star Television ka caalamiga Star magaalada Ceyr Gabo.